gudida hawlaha guud gaadiidka iyo tiknoolajiyadda ee golaha wakiiladu waxaan maanta halkan xog wareysi iyo isbarasho ugu yeedhnay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oo runtii shaqo badan ay naga dhaxayso. Wasiirka halkan wuxuu naga siiyey xog ballaadhan shaqada ay wasaaraddu qaranka u hayso. Wuxuu xog ballaadhan naga siiyey shaqooyinka fara badan ee hadda gacanta ay ku hayaan oo runtii u muhiim ah nolosha hadda aynu ku noolnahay, maadaama hadda aynu ku jirno waqtigan tiknoolajiyada casriga aadka loo isticmaalayo. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan wasiirka wax badan isla garanay, inaan wasiirka isla garanay in xeerkii tiknoolajiyada aad iyo aad loogu baahan yahay, oo runtii aan aaminsanahay inuu wax weyn ka qaban doono isticmaalka social media-ha iyo guud ahaanba tiknoolajiyada qaranka wax weynna uu tayayn doono. Runtii xeerar dadka u ah hantigalna u samayn doono, xeerar dadka kontrooli doonana u samayn doono oo aan laga maarmin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay wasiirka arrimaha, aad baan ugula shaqayn doonaa. Runtii waxaanu sidoo kale aanu halkan uga faa'iidaysanayaa wadajoog aan wasiirka aan wada joogno, aan runtii aan u soo jeedinayaa guud ahaan dowladda in laga faa'iidaysto wasaaradda qaybteeda tiknoolajiyada oo wax badan loo daayo, wasaaradda wax badan loo ogolaado in iyadu ay kantaroosho. Maanta bisha ay tahay 9/2020, waxaan halkan kulan aad u qiimo badan wada qaadanay guddiga hawlaha guud gaadiidka iyo tiknoolajiyada ee golaha baarlamaanka oo run ahaantii wax badan isla garanay. Waxaan kaley warbixin kasteena hawlaha ay wasaaraddu haysa qaranka oo ugu horeysa ka faa'iidaysiga tiknoolajiga, kormeerka isgaarsiinta iyo bixinta adeega boosaha. Kaley guddidu aad bay u mahadsan yihiin, waxay kaley noo muujiyeen wada shaqeyn fiican. Sidoo kalena maadaama baarlamaanku cusub yahay, baarlamaan da'yar ay yihiin, ay fahmayaan arrimaha tiknoolajiga, wax badan baan wada qaban doonaa. Aadna ugu mahadsan yihiin kaley wixii warbixin iyagaan siinay. Idinkuna aad mahadsantiin. Hal qodob ma ku dari lahaayo, waxaa jiray wareegtaan soo saarna arrimaha fariimaha bisha koodeeday hirgelayaan dad badan, malaha aad uma eegin wareegtade. Kaley shirkadaan ka wada shaqeynay waanay diyaariyeen qaabkii maaragtay ay u hirgeli lahayd. Kaley waanu ka socondana abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil. Macmiil moogtaa in shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi dahab plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.